madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa khamiistii ugu hanjabay shiinaha cashuur cusub isagoo sheegay inuu arkay caddeymo muujinaya in cudurka coronavirus uu ka yimid shaybaadh ku yaala magaalada wuhan ee dalka china fayraskan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu sannadii tagtay ka soo bilowday suuq xoolaha lagu qalo oo ku yaala magaalada wuhan hase yeeshee waxaa jira warar kale oo sheegayay inuu ka soo baxsaday shaybaadh sir ah oo ku yaala wuhan mar wax laga weydiiyey madaxweynaha haddii uu arkay wax caddeymaah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in fayrasku uu ka soo bilowday maxadka fayraska ee wuhan ayaa waxa uu madaxweyne trump uu ku jawaabay haa waan hayaa mar wariyaashu ay ku cadaadiyeen sababta uu taas ugu kalsoon yahay ayaa trump wuxuu yidhi taas kuuma sheegi karo trump ayaa isku dayaya inuu sida ay shiinaha ula tacaaleen dilaaca cudurka ka dhigto arrinta ugu weyn oo lihiisa dib u doorashada trump ayaa isku dayaya in sida ay shiinuhu ula tacaaleen dilaaca cudurkan ka dhigto arrinta ugu weyn ee olihiisa dib u doorashada mar wax laga weydiiyey inuu nasakhi doono deynta ay shiinuhu ku leeyihiin maraykanka inuu taas u samayn karo si kale taas waan samayn karaa balse xitaa lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saaraya cashuur dheeri ah ayuu yidhi madaxweyne trump inkasta oo bishii januari ay heshiis ka gaadheen dagaalkii ganacsiga ayaa haddana weli saddex meelood laba meel cashuurtii ay isku rogeen bijiin iyo washington ay weli yihiin kuwa halkoodii jooga weerarka cusub ee trump uu ku qaaday shiinaha ayaa imanaya iyadoo xog cusub oo muujinaysa in cudurka coronavirus uu horseeday in 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayaan dalka maraykanka sababo la xidhiidha xayiraadaha lasoo rogay shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada ayaa aad u wiiqaysa rajada madaxweyne trump uu ka qabo in dib loogu doorto xafiiska doorashada dhacaysa 3da noofembar maxamed midhiq ariel tv shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay ehladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab